qof kasta oo idinka idin ka mid ah hadduu yahay heer federaal, hadduu yahay heer dowlad goboleed, iyo hadduu yahay khilaafaad, xuquuq ayaa idin saaran iyo waajibaad. TOR ayaa leedihiin, job description ayaa leedihiin oo caddaynaya howlaha sidaad u qabanaysaan. Howlaha doorashada ee la qabanayana idinka ayaa ka mas-uul ah. Dadka way isku qaldaan guddiga xafiiskayga ee la taliyaha ahaa aan sameeyey iyo idinka. Aniga markastoo gacantayda idinma soo gaarto, dowlad goboleedyada gacantooda idinma soo gaarto, waa inaan helnaa dad markasta idin fududeeya wax kastoo aad u baahan tihiin. Hadday wax soo kordhaan, waa xiriir isku xira waayo, laakiin hawsha guddiyada doorashooyinka ayaa mas-uulka ah. Hortaas inaad ogaataana rabaa, cid idinku faragelinaysa ma jirto, xor ayaa u tihiin. Waxaana la idinka sugayaa inaad dilibergareysaan ama aad fulisaan wixii lagu heshiiyey ay madasha wadatashiga qaranku ay ku heshiiyeen oo ah in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadban. Waxaan jeclahay maanta inaad saxiixdaan oo akhrinaysiin in qof kasta waajib uu ka saaran yahay inuusan waxyaabaha qaarkood farahan la gelin oo ka xaaraanta ah. Waa garan kartaan inaan qof lala nicin, inaan musharax la xigsan, in aan koox lala jirin. Hawsha idin hortaala keliya waa dhexdhexaadnimo iyo cadaalad iyo hufnaan inay doorashadan ku dhacdo ayaa waajib idin saaran ah. Haddii qof idin ka mid ah uu dan ka dhex raadiyo meelahaas, waxay keenaysaa burbur, waxay keenaysaa khilaaf, waxay keenaysaa isnaceyb. Annaga oo ah guddiga madasha dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaarahana, waxaa waajib naga saaran qofkii farta lagu fiiqo, caddeymo lagu helo, in wixii waajib ah laga qaado. Marka waxaa idinka codsanayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, si Ilaahay idinku og yahay inaad u gudataan hawshan. Aniga ra-iisul wasaare ahaan musharax miihi, waa idin sheegayaa dan gaar ah kama lihi, ujeeddo kama lihi. Cali mawti, Faarax mawti, Jaamacna mawti. Hortiinaan ka caddaynayaa halka wax oo keliya oo aan wato waa inay doorashada ku dhacdaa si cadaalada oo hufnaan ah. Waxaan u malaynayaa rajaynayaa dhammaan guddiyadii waa ku dhantiin halkan. Hadday ahaan lahayd Soomaaliland, Banaadiriga, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, South West, iyo waa ku dhantiin Soomaal, insha Allah. Marka cadaalada la idinka rabaa, wixii tababar ah guddiga farsamayaqaanada ayaa diyaar idinkula ah. Wixii caqabada ah iyaga u sheegi kartaan. Bini-aadanka ma dhammo, Ilaah ayaa dhan subxaanahu watacaala. Wixii idinka maqan, wixii aad tabaysaan, guddiga farsamayaqaanada diyaar idinku leeyihiin inay idinla xalliyaan. Hadday wax hore jiraan iyo hadday wax cusub oo halkan ka dhashay jiraan, annagana diyaar ayaan u nahay inaan idin fududeyno sida ugu dhaqsiyaha badan uguna wanaagsan. Waxaan ku celcelinayaa hufnaanta waa lama huraan. Shacabka Soomaaliyeed maanta idinka ayuu idin soo eegayaa. Annaga waa naga soo dhammaatay, kubaddii dhinaciinna ayay taallaa. Waa isdooranaysiin, maamul ayaa samaysanaysiin, annaga waa idin fududeynaynaa keliya. Aniga ka ra-iisul wasaare ahaan wax dan ah dhexdiina kama lihi. Keliya waxaan rabaa qofka idinkugu kartida badan, qofka idinkugu wanaagsan, qofka idinkugu iimaanka badan, qofka idinkuga cadaalad falid badan. Isma taqaanaan, laakiin labada maalin ugu horeysa tababarka isku dhex baran doontaan. Gudihiisa ayaad isku baranaysaan inaad isaragtaan, wada hadashaan, aad isiraahdeen yaa hoggaanka u dhiibanaa, guddoomiye ku xigeen. Rag khubraha ayaa halkan jooga oo howlaha intooda badan dokumentiyada wixii dhan ka soo shaqeeyey, oo u horeeyaan dadka advisorada ah ee farsamayaqaanada, oo ugu horeeyo abukaate Amar Dhegey oo experti ah, kana soo shaqeeyey doorashadii 2016 oo dadban, oo haddana maanta aan middan ku shaqeynayna la mid ah. Keliya waxay kaga duwantahay. Waxaan rabaa idinkana inaan maanta idin caddeeyo, shacabka Soomaaliyeed daawanaya inaan u caddeeyo, siyaasiyiintaan u caddeeyo, qof kastoo danaynayo Soomaaliya doorashadeedan aan u caddeeyo. September 17 agreementigeeda iyo 27 May waa lama taabtaan. Aas-aaska waa
labadii magaalo ee maamul goboleedka soo gudbiyay insha Allah sideedii ku dhacaysa waxa suuqa laga sheegay waxba kama jiraan labada magaalo haday ahan lahayd Southwest baydhabo baraawe ka dhacaysa Hirshabeel haday ahan lahayd Jowhar iyo Baldweyne ka dhacaysa Puntland haday ahan lahayd Boosaaso iyo Garoowe ka dhacaysa Galmudug haday ahan lahayd Gaalkacyo iyo Dhuuse Mareeb Jubaland waa Kismaayo iyo Galbahare Ergada waa boqol iyo kow halna laguma daraayo halna lagama dhibaayo hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo marka qalbigiina u sheega idinka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan la wareejinaya horteeda yaallan gadaasheeda ma yaallaan saa ula socod shantii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waa awoodnay inaan annaga intaan shirno aan dhahno dadkeena aan soo saarano wax noo wanaagsan aan keensanno xildhibaanadana anfacayo aan isku tolno laakiin ma soconayso waxa idinka guddiyadiina ah laydiin dalbaday waa in aad cadaalad wax ku keentaan marka magaca aad meeshaas ka samaysan kartaan oo Ilaahay hortiisa ka heli kartaan waa cadaalad waa cadaalad oo aad heshaan oo aad fashaan oo aad ku dhaqantaan alla kaliya ayaa idinla xisaabtamayo xaqiiqda waxaa looshiin ku jira aniga ma garan karin laakiin idinka iyo qofkasi iyo allihiisa ayay dhextaalla soo maaha marka idinka idin taalla ogaada dalkan 30 sano ayuu ku jiray dhib iyo rafaad waxa uu dhibka uga bixi laaya waa qabiilka waxa uu dhibka uga bixi laaya waa eexda waxa uu dhibka uga bixi laayahay waa lacagta yar ama corruptionka ah oo qofka uu raadinayo wayna dhammaataa meel ma gaarto waxa haraayo waa sharaftaada oo adiga Ilaahay idinka dhexayso ani kulliitaba dhaxdan soo xirtay inaan musharax noqon haddaan musharax noqdo waxaan u diidaa idin sheegaya rootiga inaan idin qaybinayo haddaan musharax noqdo waxaan ka dhex raadinayaa Soomaan haddaan rootigaas wax ka dhex raadiyo ama interestkaas aan wax ka dhex raadiyana waa fil groobaya saa darteed ama fursadaha og tihiin aan haysto ayaa haddana u tanaasulay dalkan idinkana waxaa la idinka rabaa inaad ummadda uga faa'iidaysaan u tanaasul ummaddiina waxaan macno lahayn aan meel lagu gaarayn wallahina meel lagu gaarayn ha ka dhex raadin magacna Ilaahay idin siinayo kii gafana haddee masiibada ku dhacayso taa ula socdo hor uma soconayo marka waa idiin soo ducaynayaa hadalka intiisa badan waa dhahay san ku heshiinan waa daahfurnaanta doorashada iyo cadaalad samaynta dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed qabiilku raba ha noqdo qofku raba ha noqdo shaqsigu raba ha noqdo maamul goboleedyada iyo aniga dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan isugu soo noqnoqonayno markasta idinkana waa idin sheegayaa shacabkana waa u sheegayaa maahan inaan sharciga ama wax bedelayno tuhna iska imaanayo marka la kala maqnaado waa aragteen waxba ka dhex dhalanayo haddaanan isku imaan oo wixii la nadiifin oon laga hadlin oo face to face la wada fariisan tuhunka markasta ma baxayo marka waxaa idin sheegayaa hala yaabina markaan isku soo noqonno laba wii kadib saddex wii kadib aan garow ku kulanno ama xamar ku kulanno ama baydhabo ku kulanno meesha rabta ahaato waa refreshment aan isku sameynayna wixii soo kordhay caqabadaha idin qabsanayo example magaalada caqabada idinka qabsanayo doorashadii ayaa macquul noqonaysa ama stuck ayaa dhacay waa noo soo sheegaysiin sida ugu dhaqsiyaha badan maamul goboleedkaas u sheegaysaan waa isku imaanaynaa go'aanka masiiriga oo saxda markaas ka qaadanaynaa wixii idin dhibo diyaar aan idin kulannahay saas ayaa marka waxay keenaysaa markasto inaan tashanno hadda daraad markii halkan la imaanayay dadku isweydiiyeen maxaa la soo doonay talo maamul goboleed magaalooyinka la yareynayaa oo hal laga dhigayaa maya boqolii koowdii la yareynayaa maya waxaas wax ka fiican soo ma soo bixin shalay haweenkii aan ka hadalnay maaliyaddii aan ka hadalnay ya wasaaradda maaliyadda iyo maaliyaddiina la siinayo hay-adahan deeq bixiyaasha walaa saaxiibadeena ay na siinayaan sidii ay aanu maarayn lahayn aan ka wada hadalnay sidii aan meeshii Soomaaliga security-ga wax dhan security-ga ka muhiimsan meel aan security ayn kuma shaqayn kartiin waxaas oo dhan aan ka hadalnay jadwalkii ka soo baxay ya inkastoo aan jeclaa 10 Oktoobar ee gaarsiin ka hor inuu iga dhamaado oo aan meeshan ka nasto diyaar u ah maadaama aan dan kale hayn horna idinkugu sheegay idinkana ku dadaal
sida ku soo gaabin kartaan oo ugu macquulsan ku dadaalo marka la tashiira sala yaabina markasta aan isku iimaano shaki iyo idin galin waajibna saaran waa wax oo nidaam ah oo wax ka bedelayna ma jirto waana kalsooni dhisk sababtoo ah kalsoonidii way yaraatay Soomaan dhibaa dhacay isfaham darro dhacday waa inaan markasta isku iimaano kalsoonida la dhisaa waxaan kula dardaarmayaa inaad ka fogaataan san mar koowaadii mar labaad hore inuu soo celiyay musuqmaasuqa eexda iyo laaluushka sanadkan waxaan jeclahay insha allah inay tayo wanaagsanaato sanadooyinkii hore marka waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tababarkana waa